xisbiga isbeddelka ee wadani ayaa soo dhaweeyay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi ee deegaanada Samakaab iyo Dar es Salaam ee gobolka Sool. Mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee deegaanadaasi iyo taageerayaasha lagu soo dhaweeyay ayaa ka hadlay daroonkooda oo maanta gartay in ay yihiin qayb ka mid ah xisbiga wadani oo u soo digarogtay kana soo digarogtay xisbiga hadda talada ay ka sii liicayso ee kulmiye. Waxaan leenahay xisbigiinii baa timaadeen dadkiinii iyo dalkiinii iyo dantiiniiba haddaad maanta fahanteen oo aynu isla fahanayn isla qaadanay waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan utala jirna ama aynu muhiimadda saarana ama fokuskeenu yahay inaynu taageerno xisbiga isbeddeldoonka ee wadani. Markasta oo aynu taageerahaynu meel maro wax badan baa inoo soo gaaya. Markasta aynu noqono isku fikir wax badan baa inoo imanaya. Dhowaada xisbiga isbeddeldoonka aad iyo aad noo idin salaamaya. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka reer Tuulo Samakaab. Aad iyo aad noo idinku hambalyeynaya. Hambalyo xisbigu ha guuleysto. Waxa weeye odayaal, wax garad, dhalinyaro, mid waliba waxaanu raacsanahay qaabilsanahay oo aanu dooranay waa wadani. Anigu ahaa markii hore xisbiga kulmiye oo u soo digirtay xisbiga talada haya ee wadani. Xidhan astaanta isboortiga kubadda cagta oo ka soo digarabtay xafiiska kulmiye iyagoo u soo digarabtay xafiiska wadani. Dhallinyarada ujeedkooda macnaha waxtarka iyo ay yaalaan iyo wax soo saarkuba. Marka dadka kan waxay maanta halka kan ay ku wada mahad ugu wada mahad celinayaa kuwa horow joogay iyo kuwa hadda yimi iyo kuwa soo socdaba. Waxaan leeyahay war ku soo wada dhawaada xafiiska wadani oo waxaad aragtaan inuu isbeddelku yahay mid aad u fiican. Inta ayaan hadalkana kaga baxayaa waxaan ka cadeynayaa inaan ka soo digarognay xafiiska xisbiga kulmiye u soo digarognay xisbiga wadani. Waxaa kaloo jira aan ugu adkaysan weynay xafiiska xisbiga kulmiye oo nagu sababay isbeddeldoonka inaannu u tagno. Waa arrin aad iyo aad sharaf u leh, qiimo u leh. Dadku haddii uu gartay aayahooda dambe uu fahmay muxuu ahaa xukunkii. Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Aerial, magaalada Dar es Salaam ee gobolka Sool.